mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in aan qarankan loo dumin qalad ka dhaca mar iyo labo madaxda qaranka soomaaliya. Wariyahina magaalada muqdisho cabdicaziis cabdulaahi riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo lagu magacaabo xildhibaan cabdifitaax ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta in aysan ku dumin qaranka soomaaliya qalad mid iyo laba oo ka dhacay madaxda qaranka, balse loo baahan yahay qaladaadka noocaas oo kalaa markay dhacaan in la horkeeno baarlamaanka soomaaliya madaxdana lala xisaabtamo oo lagu qabsado, laakiin aan qalqal la gelin jiritaanka dowladda soomaaliya. xildhibaan cabdifitaax ayaa sheegay in qaladaadka dhacay ay qayb ka noqon karaan sida qaladkii laga galay cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax, kaasi oo baarlamaanka soomaaliya uu ka hor yimid. waxaanan u sheegaynaa dhammaan shacabka soomaaliyeed in haddaanu nahay xubnihii baarlamanka in aanu doonayno in dalkani horey u socdo, dowladdiisu shaqayso, qarinimadiisu ay soo noqoto, wax kasta oo yimaada oo dhibana looga xalliyo baarlamanka gudihiisa lagu xalliyo, ayna noqonin wax aynu lugaha isku qabanno ama qarinimadeennii wax u dhima ama dowladnimadeennii yaa meel uga dhaca. waxa weeye dowladdu qalad way gelaysaa, dad shaqaynaya weeye, qaladkay gashay in lagula xisaabtamo sax weeye, laakiin in layska ilaaliyo wax laaliya wixii hor joogsanaya in dowladnimadeennii ay horey u socoto, qarinimadeenniina soo noqoto, waad mahadsantihiin. hadalka xildhibaan cabdifitaax wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ay cod ku diideen qaraarka golaha wasiirada ee arrinta qalbi dhagax ku aadanayd in Ethiopia loo dhiibo. cabdicaziis cabdulaahi maxamed, cabdicaziis riili, somali cable, magaalada muqdisho.